i know you don't like me you wanna fight me you don't want no problems at your party don't you hola somali tv subscribe please magacayga waa sharmaake waxaan deganahay dabaq qaali ah sidoo kale dabaqa agaarkiisa waxaa ku yaalla wadooyin waxaana jiro hal wado oo shotkat ah aan maro mar walbo saa saaxiibkisoo boodo al maalin sida caadadeda ah waxaansoo booqdaysaaxiibkeeniig waxaandhelny laystn u dhl banaankan fiiriyey banaankan mugdig ahaa saacaddaa firitafonk wx ahayd afar saac oo habeenimo naxdin hooyadei ay soo wacday waxay tiri waryaaha waxyuu timaa dhuxushale dhaqse gurigeymaw waa soo daahdee kadib waan soo baxay alaabteydaan soo aruursaday waxaan go'aansaday wadadaa yarood gaaban inaan soo maro walaahi wadadaas aaday u cabsi badneed markii dambe waxaan sameeyey taleefonka tooshkiisaan daartay wadadan ku maraayey waddadana geeda badanay lahayd anigoo ducaysanayo bismillaahi raxmaan raxiim ilawaxbtulwbtusnnigoodhayayaasikadiisa waxaiga damay <Dante> tleefonkii markaa kadib aadaa u naxay bismillaahi raxmaan raxiim ku dhamaata caawaa lagu deli doonaa wadadana waa halaysa markaasaanorod bilaaba walahi aadaa u cabsanaya waxaa arkay hoos weyn oo hortaaganoo nin ah sidoo kale wadada lankana aaday u halaysnayd bigdambigdam bigdam aniga naxdin waxaa sameyaangaranayanaduigusoo dhawaanayy wuxuna ahann dheer ka dib lankaa qabtaye ninka wuxuu igu yiri maandhoocyo waanku dilayaa sidoo kale en wejigiisa dhan uu dildilaacsanaadhuntiisa wy dilaacsan dhiig badan ka daay markii dambe uxuba sameeyey qoorti dhanuu siibay waryaatimadhuxuloow xajeegli doontwanu cunyy tcnaaku yiri xilligan soo baxa madaxi dhanuu siibay gacmoona ku qabsaday madaxiisa madaxiisana kaaga daranka wuu hadlaayaba isla markaa ma dhaqaaqi kareen oo aadaa u cabsanaayey kadib madaxiisii a hadlay oriyaahe maandhoocyo waanku dilay <laughs> uhahanrouoosocday anigan dhulkan ku dhacay waan sooxay wadada lankana wiy halaawday sidoo kale wixii markaa ka dambeeyey waxaa ma xasuustay ha wixii dhacay maalintii dambe waxaan soo kaca aniga cosbitaal jiifo islamarkaas a waktigaasaan suuxay wiila arkay cusbitaalku i keenay hooyadayna wax walba uga sheek wx igu dhacay kadib hooyaday waxay tiri alla hy ma dhibkaas ku hele way la yaabtay yaday dhabarkii ialaaxdaxtirywaxaaswaxbaa ka walwelin sidoo kale wadadaas dhowr sano ka hor ninbaa lagu dilay ninkana waxaa disha qolo tuuga aqoorta laga siibay meeshuna ku dhintay ruuxaantiisana meesha ku nool ilaa hadadaan dad badanna ruuxaantiisa way la kulmaan wadadaas dambe ha marin ilaa maantadan ninka wxi dilay waa la waaya anigan waan cabsadaa wadadaa gaaban ma maro sidoo kale wadadan dheeraan qaadaa mar walba waa qisada iga raacdaan ogahay lygasaar waana kumahadsantiin daawshadiinna halabuur somaalia hadaadku cusubtahay sabskrybedheh gambaleelkana furo si muuqaalada dambesoo dhg ku dhaafin aadaana umahadsantiin كون سجال بقولي لحظة كيف فرتون والدين تيدو حي سفر مريكا نكا سيدو فرتون قرقا عدلي كو ايدي ايجي اذا يرو جاك ليراه ذا قرقا جوغي تي في اسكد داوان حل الدنبان وي اهيد شان ساعو هابين نمو بريكي نيوز هده بداو ديال وحايد انشيغي نان اندلا اينو صواب حي ومن ديوين ووتا قفو البهاي سلاليو قريا هالحرتو كده فرتون البابا دي داقا دي مال والبيح الحرتي waaa gurigan aaduu u weynaa albaabo badanuu lahaa albaab walba xiraysa marka aadaa u naxay sababtoa albaabkan kaligiisa isxiray naxdin maa dhahdaa kadib waa soo seexday waryaha ayo jego yoilaali deecaahu waa u jeedaay nin halisaa soo baxay oo ummaddii dhan baabeeyey kadib eegii qeylou bilaabay xabeenkii oo dhan anigoo walli ahaayo iyo cabsi sidoo kale waxaa sameeya anigoo garan la hordada xataa iga imaan weyday eygana waxaa ogaa hoos inuu joogo markii dambe sarirtuu soo fuulay aniga yaab waxaa isdha eyga hoosuuba joogee goormu intay imaaday haddana saan u jiifay markii dambe waxaan dareemay eyga inuu maqan yahay oo eygeyga wuxuu jeclaa mar walba inuu qubaysto waxaan ka baaray meeshu oo lagu qubaysto kadib waxaan soo galay baafki waxaaba arkaba eygoo ka lalaada meeshuoo la dilay muraayaddan waxaa ku qorneyd adiga ii dhiman adigana wanku imaana eegaadi sa o alaqaimo jeeda u dilay adigana way kuu dhamaatay sixum baan lanigana waan yaabanaa waxaa islahaa cadowgan cusub xaguu ka yimaadee cadow maadan lahayn muraayaddan waxaa ku qorneed egaada waa dilay yrsadn w uu dhamaatay sixum baanuu dily qofkaasna waa qof rabaynuga arsado waayo wuxuu iga damacsanaa nolosha dhan inuu idhaafiyo waana qiso xanuun badan oo igu dhacda eegeygiina saasan ku waayey magacaygu waa cabdi waxaana ahay arday hygh schuol dhigta habeenkaas oo ida aabbeh waxay aadeen caashe sharaf waxay igu yidhaahdeen waryaahay cabdioo guriga noo sii ilaali sidoo kale waxaan lahaa cashiro how muaggaan baranaya habeenkaasoo dhan maana seexananigoo baranaya cashirkeyga how moagga lai soo dhiibey ayaa waxaan sameeyey eerfonan dhagaha gashtay hees dheeraan saarta habeenkaasna roobbaa da'a waalidiinteedai waxay soo noqdeen shan saac oo habeennimo gaarigooda markaan arkay ayaa foonkan dhagaha ka bixiyey kadib hooyada albaabka ka furay way soo gashay weygu qaylisay waryaahe cabdiyo maxaa waay guriga saan wasakda waryah eyo kirihanaarka kadib baan orod bilaabay hooyadayna aaday u hanaaqsaneyd waxay tiri waryaahe guriga maxaa waa wasaqdaan maadaasaan yeesha guriga maxaa waaye lugahan meeshas socdaan arka waryaha aad baan u cabsanny sababtoo a guriga waanaloo soo galay markii dambe waxaan go'aansanay inaan raacno calaamadaha kabaha saa u dabagelaynay wuxuuna geye qol oo istoor noo ahaa oo noo qufulnayaabna a isnninkma meeshaas bu ku jira aan mid ku darsada calaamadahan waxay ka bilawdeen الباب كلا جسو قلا انت نسي كوية ما دين انك مقل كاسو كجرا نحذيني والولي والبهر مركي الدنباء الباب كان نلقوسو جيبيي وان صو اردني كدب هو صوب تلافن كي بوليس كي وعدا وريادا يجسو قارا والي صو ريمنولي نمبا اي رباي بوليس laba boolisi ahaayeen nin naag nin feero weynaa ku jira ninkii feeraha weynaa wuuna ilaalinayay gabadha boolisyadda ahayd waxay bilowday inay baarto calaamadaha kaba si u baarysau baaraysay waaysoo araayd aarararadaarcaraa timjalo isoo fiiri waryaa soo frin ywaxasasdhahayawaaninkituugga ahaa ninkaas ku dhowaad saddex saacadood oo albaabku taagnaa gurigeenna dhan baaranaa alaabteenai dhanuu jajabsaday wixay hantiyaa lahen dhan wuu naga dhacay waana qiso xanuun badan oo igu dhacday laygasaara waan ku maadsantihin daawashadiinna God, if I die, I'm down to rest. I know I was always prepping on my uh, my whole life.